dukumiinti uu baahiyey telefishinka qaranka ee dalka Itoobiya 13 bishii tobnaad waxaa ka soo muuqday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo sheegaya in soodimaha dalka Itoobiya ay ku dhamaadaan badda cas waajibna ay tahay inay halka deked ka helaan 2 maalmood dabadeed xilligaana waxa uu sheegay in qaab diblomaasiyadeed ama xooga dawladda Itoobiya ay ku hantiyeyso deked ama dekedo ku yaala geeska Afrika. isla 2 maalmood dabadeed xilligaana ciidamada qaranka ee dalka Itoobiya waxay dawladtus weyn ku soo bandhigeen magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya Addis Ababa. isla xilliga 2 maalmood dabadeed waxa uu sheegay taliyaha ugu sarreeya ciidamada cirka dalka Itoobiya in la amray ciidamada cirka dalkaas inay heegan buuxa galaan. barnaamijkeena diblomaasi ayaa waxa uu noqonayaa daawadayaal midaynu ku qaadaa dhigno damaca dawladda Itoobiya ay ku doonayso mid ka mid ah dalalka ku yaala geeska Afrika kalena ah Soomaaliya, Djibouti iyo Eritrea inay deked ama dekedo xoog kaga qaado. mase laga yaabaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ee reer galbeedku u arkaan inuu yahay mid ka mid ah madaxda ugu caqliga iyo aqoonta badan dalalka Afrika inuu haatan qaado weerar noocaas oo kale ah. daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka. waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garaysaan inoona sii share garaysaan. haddii aad weli tahay daawada aan kanaalka ku soo biirina nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. ugu horreynba daawadayaal hamiga ee dawladda Itoobiya inay hesho deked ma ahayn mid uu bilaabay Abiy Ahmed. himiladaas waxay ahayd mid weligeedba Itoobiyaanka ku soo jirtay, inkastoo xilliga aanuba jirin magaca la yiraahdo Itoobiya, dhulkaana la oran jiray Abyssinia. xilliyada ay boqortooyada ahayd si dalkaas waxa uu ahaa mid deked iska leh. gobolka Eritrea xilligii hore waxa uu ahaa mid ka tirsan dhulweynaha Itoobiya, waxaana isticmaali jirtay dawladda Itoobiya dekedeedii magaalada Casab. 1993 Eritrea waxay qaadatay madax bannaanideeda, balse dawladda Itoobiya waxay weli sii isticmaalaysay dekedaha kala duwan ee dalka Eritrea tan iyo laga soo gaaray 1998. 1998 waxaa bilowday dagaalkii muddada dheer u dhexeeyay Eritrea iyo Itoobiya, kana bilowday dhulka loo yaqaano Badame. xilligaa wixii ka dambeeyayna dawladda Eritrea waxay ka mamnuucday Itoobiya inay isticmaasho dekedaheeda. dawladda Itoobiya xilligaa wixii ka dambeeyay waxay heshiis wax ku ool la gashay una wareegtay dalka Djibouti. dawladda Djiboutina waxay u ogolaatay inay isticmaasho dekedaheeda walow xilliga ay hal deked oo keliya lahayd. dekedda Djiboutina waxay noqotay mid iyada uu soo maro 90% ganacsiga kala duwan ee Itoobiya adduunka la samayso, taasuna maaha mid u wanaagsan dawlad madax bannaan inay sidaas oo dhan ugu xirnaato dal kale oo deris yihiin oo xilligii la doono u diidi kara dekedihiisa. waxaana mar labaad wejiga kaga dhici karta dawladda Itoobiya dharbaxa la mid ah tii ay hore Eritrea ugu dhufatay, waaba haddii ay taa go'aansato dawladda Djibouti. si ay dawladda Itoobiya 90% dhaqaalaheeda ay la wadaagto dalalka adduunka u hesho una sii mariso dalka Djibouti, waxay si sanadla u siisaa adduun lacageed oo ka badan 1 bilyan iyo 500 milyan oo ah isticmaalka dekedaha dalka. walwalka ugu weyn haysta dawladda Itoobiya waa kan ka haysta wadada loo yaqaano A1, waa wadada isku xirta dalka Djibouti iyo magaalada caasimadda Itoobiya oo ah Addis Ababa. wadada ayaa had iyo goor waxay halis ugu jirtaa inay xiraan kooxo maleeshiyaadihi. arrintaasuna waxay noqotay mid kaabiga loo soo istaagay xilligii dawladda Itoobiya ay Tigreega weerarka ku qaaday. jamhadda Tigreega ayaa damacday gebi ahaanba wadada inay xanibto. haddiiba wadada laga xiro dalka Itoobiya waxaa burburaya gebi ahaanba dhaqaalaha dalka. Abiy Ahmed waa mid arrintaa ka dheregsan, waxaanu isku dayay dhowaantan inuu heshiis la galo dalka Kenya. dawladda Kenya waxay u ogolaatay inuu isticmaalo dekedda Mombasa, balse looga baahan yahay Itoobiya inay dhisto waddo ka soo bilaabata magaalada Lamu gashana dalkeeda. intii aanu dagaal ku goodin waxa uu sheegay si nabadgelyaha inuu dalkiisu u doonayo inuu ku helo 2 dekedood oo ku yaala dalka Eritrea iyo weliba dekedda Djibouti. xilli dambena waxa uu xusay inay lagama maarmaan tahay inuu dhiso waddada Lamu ee dalka Kenya. dhibaatada ugu weynaysa waxay bilaabatay markii ay dawladda Itoobiya ku guul daraysatay inay si degdeg u dhisto waddadii Lamu. mashruucaasuna haatan waa mid bilow ah, maadaama ay dawladda Itoobiya haatan ka soo jeensatay mashruuc ay sanooyin aad u fara badan ku mashquulsanayd oo ah biyo-xireenkii weynaa ay ka samaysatay webiga Niilka. waxaa arrintaa u sii raacday dalka Itoobiya xiriirkii u dhexeeyay Siyaas Afwerki waa madaxweynaha dalka Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo gebi ahaantiisuba xumaaday. xilligii dawladda Itoobiya ee weerarka ku qaaday Tigreega, dawladda Eritrea waxay noqotay mid caawisay dalka Itoobiya. Eritreyaanka iyo Tigreegu waa kuwo si weyn isu nacab. Tigreeguna waxay ahaayeen kuwii bilaabay dagaalkii 1989 ka bilowday magaalada Badame. Siyaas Afwerkina waxa uu xilligaa isusay in la soo gaaray inuu xiriir wanaagsan la yeesho ra'iisul wasaarihii cusub ee dalka Itoobiya Abiy Ahmed, maadaama uu yahay mid doonaya inuu la dagaalamo Tigreega oo Siyaas Afwerki nacayb weyn u qabo. waxaana uu xilligaa Siyaas Afwerki waa madaxweynaha dalka Eritrea ciidamadiisa u soo diray xilligaa
gudaha dalka Itoobiya si ay ula dagaalamaan Tigreega, waxaana dowladda Itoobiya ka caawiyeen in Tigreega uu ku fashilmo inuu xiro waddadii Jabuuti. balse xiriirka labada hogaamiye waxa xumaaday markii ugu dambeyn Abiy Ahmed uu ogolaaday inuu heshiis la saxiixdo kooxaha Tigreega ee dalkiisa. arrinta ayaa waxaa ka carooday madaxweynaha dalka Eritrea Siyaas Afwerki, waxaana halkaa ku soo dhammaaday xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay Abiy Ahmed iyo Siyaas Afwerki. Eritrea maaha mid ku xiran magaalada Addis Ababa siyaasad ahaan siday beri ahaan jirtay. madaxweynaha dalka Eritrea Siyaas Afwerki intii uu ka talinayay dalka waxa uu heshiisyo wax ku ool ah iyo diblomaasiyado wanaagsan la samaystay dalalka Shiinaha, Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo weliba Sacuudi Arabiya. haatana waa mid dareemaya inaanuba u baahnayn dowladda Itoobiya. ugu dambeynna markii uu istusay Abiy Ahmed inaanu si diblomaasiyadeed ku helayn dekedaha geeska Afrika inuu ku goodiyo dagaal. dalalka uu goodiyey inuu dekedahooda si xooga kula wareegayo waa dalalka kale ah Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. dalalka geeska Afrikana waa kuwo duruufo kala duwan ku nool. tusaale ahaan dalka Eritrea tan iyo markii uu gobonimada qaatay waxaa ka taliya hal nin oo keliya. Jabuuti wixii ka dambeeyey 1999 waxaa ka taliya wiil adeerkii ka dhaxlay. dalka Soomaaliyana ka hadalkiisu meesha ma yaal adduunka oo dhan waxaa looga aqoonsan yahay inuu yahay dal dhan kasta ka fashilmay. waana sababaha sida uu isu tusay Abiy Ahmed inuu dowladaha ka adkaan karo. balse dhibaatada labaad ee haysata dalka Itoobiya waa biyo xireenka ay ka sameeyeen webiga Niilka. dagaal uu ku qaado dowladaha saddexda aynu soo sheegnay waxay noqonayaan kuwo garab degdega ka hela dalalka Suudaan iyo Masar oo iyagu si weyn uga carooday biyo xireenka Itoobiya ay samaysatay. biyaha ay leexsadeen Itoobiyaanku ayaa waxa uu yahay biyo aan ka maarmin dowladaha Suudaan iyo Masar, waxaana la saadaalinayaa ha dhowaata ama ha dheeraatee dowladda Masar inay u gacan qaadi doonto dalka Itoobiya. labada dowladood waa laba dal ay ku nool yihiin dad ka badan 100 milyan. waxaase la rajaynayaa haddiiba ay dagaalamaan dowladda Masar inay noqonayso tan guulaysataa haddii aanay la harin carabnimada ay sheegtaan. waxaanu ognahay carabtu inay yihiin kuwo aan ku adkaan markay noqoto diblomaasiyadda iyo dagaalada. caqabad kale oo guuldarro u keeni karta dalka Masar oo Itoobiya weerar ku qaadana waa in laga xudxuto dowladda Itoobiyana uga dhundololaato dalalka reer galbeedka ah oo ay weligeedba ku noolay taageerada ay ka hesho. arrintaas waxay noqonaysaa daawadayaal midaynu mar dambe barnaamij ka samayno khuseeya dagaalka la filayo inuu ka dhex dhaco dalalka Itoobiya iyo Masar. aynu fiirino isbedelada haddaba ka dhacay dalka Itoobiya. dalka Itoobiya weligiiba waxa uu ahaa mid laga ilaaliyo dadka Oromada inay hoggaanka dalka qabtaan, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaarenimo. xilliyadii dalkaas uu boqortooyada ahaa waxa uu ahaa dal awood leh, adduunkana caan ka ah. Itoobiya ayaa waxay tahay mid ka mid a dalalka lagu tiriyo inay yihiin kuwii ugu horreeyay adduunka la dego. arrintaasuna waa mid caddaymo ku filan loo hayo.